بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عند هذا يالكو سود هذا ورئيسي قط دبعت كا وحمرتي إيجو أه قدومي هراء قدومي كحجان كي هراء برلمان كدلك كينيا سياسي كا فارح معلن دوارة إن فارح كسودو مركورة تي في جينوفيرس المركز حيجو حنت إعلان لها إن مدام السياسي أتهاي إن كينيا كسوكو هذا السياسة الصومالي أت سوين ولا سعته أنت أنا أرمى الصومالي أقولين بالكينيا لفت كده دورشة كجرتة إن مدة سنة وحيل هل سنة قياسية أيا كده من دورشة جودة دلك كينيا إن واسدة هرت حسبية ده مدام أدي حتى ويب أذكر سنة سيد لو جودي أرجو بعد أخلاق أخدي إن دورشة ده إيه دلك كينيا أخلاق بدم باشرة لحين كحين كهرة وحو أصلا أنا وسكدي هي إنه ضرر صدقه روح جاي وحلي هذا حصل موفمنت dadka islaam movement waxa hagaajiyay ninka liiraahda ee Ruto William Ruto ha weynay ay labada jeer tartanka isla galeen oo ku xigeenku ahaana xogaa magdubugdi ku kala jira asagana sidii uu ku soo gali laha ayuu wareegay wadanka dhan ku wareegay xisbigiisina waa uu kala jaban yahay hadda oo Jubilee la oran jiray laakiin hadda xisbi kale ayay hagaajisteen oo UDA la dhahay oo isleeyihiin markii waqtiga la gaaro idinka oo diyaar garaysan ee xisbigaasi to ku dagaal gashaan ka waakii madaxweyne ku xigeenki ah oo hadda xukunka ku jira wala kale oo iswadatan waxa weeyaan ODM manka la oran jiray oo Raila Odinga oo kamid aha iyagana Raila gaasiitu inuu waxba la isku dhaxwad wadaa ma soo istaagi doona dad kale ayuu meeshi u ceenka iyo ma soo istaagi doona لكن أنا وحنا مثلا نسوي استعدادنا. أو كرسي الدورة شنو محتني ماذا؟ برات الدورة. إنه رجب يا لما أجي أو حزب جيس أد بالله كلا تجي ولا يك الجوري. اسمه هي السفرة مركب روح هيستي وبالك واحد ديك أنت اللي إحنا ما كأوير تبع كتجين. اسمه هي السفرة ODM ODM كلمة هنا ODM يا وايبا يا حيا هاي NC يا فورد كينيا أو الأورنج ري ناسا. وأكل الجبهة هذا حتى. سدح دي principles كه واسعه كل شيء وين قصدي أنا بكفل لقوا وين هدف حاجة كنا ين وأنا أنا كم ده حزب اللي راه ده وان كينيا اسمه هيس وان كينيا الله يلا حاجة كنا يا كم ده يسمى كوان كينيا يا حكم ده يسمى وايبا وأنا جي كلون زو أنا هاي يو دابا دي أو ANC يو تانغولا أو إيه أو إيه محي هي فور كينيا يو جيديون موي وين هربوا ده oo asagana ah Kanu madaxweynaha hadda xilka hayana waa meel kasta dhabarku ka taabtay marka meesha uu ku dambeyn doono qof walba oo dhan buu waxaan madaxweyne ku xigeenka aan ka ahayn wuxuu ku yiraahdaa quman waana nidaam istaraatiiji ah oo aad ma aragtay uga fikiray waayo waxa jirta BBI wax la yiraahdo Building Bridges Initiative oo eh dadka wadanka sida la isku keenay lahaa BBI da illa may ka gudubto oo doorasho intii la sameeyay referendum keda doorashada lagu guuleysto oo bill kan hadda draft bill ke oo baarlamaanka la keenay doono mar dhaw weekan horta anade illa iyo maybe 2 weeks maximum ay ku qaadan doonto inta laga keeni doono BBI da siitu markii laga gudbo oo markaas si toos oo fagax la siiraado marka umma madaxweynaha uu meeshii uu asaga danaynayo oo isleeyahay dadkan aad wadanka aad kaga tagi kartaa mas aad ku aamini kartaa ayuu ku soo bixi doonaa een hadda dastuurka in afti la galiyo sababta ugu weyn waxay ahayd Raila arintiisa rajaynta la ugu leeyahay asaga hadda ma sababta ugu weyn oo dastuurka in afti la galiyo loo sameeyay waxa weeyaan waxa laga bedelayo dastuurka wuxuu bedelayaa naqshada dawladda ay ku shaqeyso dhan constitution ku bedelaya hadda constitution waxa weeyaan madaxweyne iyo ku xigeenkiisa bas dastuurka waxa hagaajinaya madaxweyne ku xigeenkiisa raisul wasaare laba ku xigeen marka shan kursi يا صدق كرسي عصب ما كسب هذا ماشي محيطة مركز رجدة حسبية دي إن هذا وايب وكله هذه هذا بقى قياس إنسان إن دقاله هي population كي وحي لو حسبت ما هو عدد دقاله يترى ذا محار رجوع دينك كقبتين مذهبينا وحكونا واقعي
وطن كان سيد حرية وقاتل لا بقى ولا كليبا كتلس ما كوكي كرنجين حرية دنا وحال لقس لقس وح أنت سنة أبي شنو يتوصلون يوها مدحوينة كباكن يتوصلونها أصير ما كهذا كذا ما تهم بين غنيسة مركز رير كود هو رير كود كلية صدق نيشان سنة أي هاي نحن حكم كمركز هذا كذا ما تقول كرنجين دنا وحال هي الأفرى الله تنصر marka asay wuxuu ku dhawaaqay uu yiri labadan qol kali inay xukun hayaan waa khald biiri qol kale ma qaban kartaa xukunka tiiba marka waxay dhabarka ka taabatay markaan u soo laabano arinta Soomaaliya maadaama siyaasi Kenyan ah Soomaalina ah tahay wadanka Soomaaliya doorashada la isugu mari la yahay afar sano kastana waxay heshiiska lagu ahaa in doorasho la aado rajada dadkii colaad iyo dhiila iyo dareen waxbay muujinayaan maxay kula muuqataa qaabka doorashada ay u socoto madaxweynaha marku xilka hadda midan huru baa ka tagay xilka maanta xilka huru maanta uu ka duu ka taga madaxweynaha haddu la wareegay wuxuu dhameystirayaa muddadii u dhinaad madaxweynadkiisa marka ka dambo waa in doorasho hadana lagu talo lagu amqaado لكن مدي شيخ شريف نحن نوكسوا قلي مدد وكامل نوقاتي وحنا نوكسوا كيف فهمت؟ انت عبد الله كتل ان يتكلم وصلنا ما يستيرن افرت السنة وكامل بوقاتي هذا نواكي مدد ويرا كورتي وحاكي انا ايو حاسو نمبو ديمقراسية او اسكيم هي اسكا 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 ير او مارتي دلنديلسي oo wali ma arti aan si oo in amba qaadin oo gurgurashi iyo maxay ahayd ku jirto iyo talaabada la isla gafo wadankii oo ka soo baxay xaalada aad u culus oo adag Hassan Sheekhna mudayr baa ee aftati yadeed tan markaa waxay kaga duwan tahay ku sheey tan waxay kaga duwan tahay hal qof iyo hal codbiiri iyo bilaabay mar hore asaga maamul goboleed waxay dhayn ma dhacayso waa laga hor imaaday looguma talaabo qaadi karaa la yiri beesha caalamka dadka Soomaalida ay aad afka ugu haysana oo anigu runtii aan wax weyn u arkino dadka ciladii caqabada Soomaaliya oo dhan bay eegayeen waxay dhahay wax loo idil yahay wax loo idil yahay um baad ee karaa mudu kororso majiro maya one man one vote ki as adiga aad rabtay haday gobolada maamul goboladeed ay raali ka aheen oo in diyaar u aheen wixii ay iyaga diyaar u yihiin oon kala xisaabtan wax loo idil yahay systemka loo idil yahay marka one man one vote ka sida uu la isku daba jiitamahay iyo horta dhaxda ka baxay marka ugu dambeysay gabadhii xalimadeen muddo yar in ay ku korsato oo xilligan bal arkay ay dhameystiri lahayd iyay diyaar u ahayd oo wixii la diiwaan geliyo si degdeg ah ciinka waa laga diiday tirooyinka la isku qabtay way fara badnaayeen dad baa ilaa 1500 yiri oo qof haba ha u cadayaan adi markii dambe 300 baa ay hadana ay ku soo dhamaatay oo saddex maamul goboleed ay ku dhameeyeen 300 hal meed ay ku soo dhameysteen laakiin labada maamul goboleed baa waxayna hadana yeeli mayno 100 hal mar qulnay way hayba yiri hadana caqabad bay ka keenay marka jiitankaasaytu anigu wayna u cadayd runtii jiitankaas ku talagalkeeda waxay ahayd hadda maato waqtiga tan ma ogolin dib noogu dhiga marka la isku imaanaya wixii la gurayo dhanbo oo ay Puntland iyo Jubaland iyo maxay ahayd ay diidayeen midowga maxay ahayd musharaxiintan ay garab u ahaayeen waxay ahayd inta badana iyo colaadadii la soo qaadahay oo gada laga soo geliyo xabada lagu firahay intii Kenya la garabsado waxay ahayd baadana ba kula diiday dalna ka badan waan doonayaa in la heshiis daayir abid kaay waxay ahayd waxa la iska dhigayay wax doonayaan in doorasho la qabto laakiin hal waaf isku afgartay laakiin markii la isku afgartay hadana tu kala ka bilaaw hadana suugaan ku soo dhameeyay horta ku tu kala ka bilaaw muhiimadda waxay ahayd iyaga ay wateen anigu way cadaad markii ahayd laakiin inay meel ku gaarin ay iska cadeed in ay waqtigi dhamaato afartii sano ay dhamaato la yiraahdo waqtigaadu wuu dhamaaday wax go'aan aad gaari karto malaha nidaamku meel gaar ah oo anagana aan ka dhex muuqano hal hagaajiyo nidaamka ku meel gaarka marka doorashada sameeyo laakiin waxay hilmaameen
إسلا شرعي أسجى برلمان كأسجها أيه وحب بس مري إن برلمان كمددي سيد ما ريس مركو برلمان كلا الله عليه ليس أنا كل شيء مدحوينا هني مددي سيد ما ريس مركي أي مدحوينا مو وحلك كده جيو وكجود بيو مركي مدحوينا كلا الله عليه لكن هالشيء كي تضبي توك سبتمبر وحلوه هالشيء دور شدد بن سبب الدور شدد بن لو هذا هنا وحيتها إن دور شق في عطه إسن معقول هين إن لا دياري دور شق في عطه وقت أباهنتها دخالة أباهنتها وضن كيو الحرية أباهنتها تركوب ده أباهنتها دول ده لفتر كده هذا كجو نيد شو يكون كاس الأمر هري خبر الحيت وحيل لوجه هالشيء ما حد الله وده خبر لعيه وقت وحن لقطة لسه هي عن كل شيء لقطة لسه هي دولة دي هذا الدولة كمال وده صعترة ما هين مركي يذهب أنا وحنا مستنى هاي رئيس الوزراء هي ملحوينا إن إس خيانة ينتروعت وخيانة يمشي كسعودي وأقدر سما سما لو نروي مستنى هاي هذا لو أي حكومة ده أي بس ما يشوا أصلا كل شيء جاي يجرى أي دعات كطاي وحبذا بيهير قليل الحين يوفين الحين مركا مدينة ويا دماغتي ما يشك هذا غاق بيناتي لكن شرع بعشرة أورنا يا حلك حلب قريسكو قريسكو دي بست الشيء جاهين قريسكو دي بست وين هذا؟ دور ما يدحين مكة. وين دورش هذا؟ دورش النظام كي يكون عليه وحلا سلوكه ليش؟ نظام كدولة حتى ما أنا قلت وحيلاهي وأنتي أودن شخصي ننجع ليسي أنا قاعد ماشى سيت وكوك على جعله مجرد إلى بقى قصر يا من سامره. واحد دن أو خاص أو فارم على الكويس تنا مجرد. ولي جينا سوق عن كل شيء ولي جينا دن خاص كم شقين هذاك شاهد. ilaa kenyada kun walad wariga in wax kasta lagu seen faaruxo wasiir baa laga dhigi dhul inta arti kenya dhul baa isku laaya inta yaro buqad reeto yar inta leek ya 200 million la kala siista 300 million la kala siista oo shirinka kenya oo 3 million dollar dhibirga waxa soo dhanba waxa weeyaan ninkii banaanka ka istaagay oo mucaaradka aha oo danta dadkii asaga oo ka dhashay oo u dhashay on kray septemi marka wanaagad qaranka Soomaaliyeed in baanaga wanaag inaa doorashadii dad baneed sidii loo wadi way waa la ogaraday asaga way ka soo dhamaatay dawladda xukunka waxa uu wargelin laadahay adiga iswaydi gudib soo hagaaji 12 qof baa asaga magacaabay 10 biiridinkana magacaab u qaybi keenay queen ما يقواد أن كل أوغان دواي وها كجرا إنس با كجرا كم با كجرا كوس با كجرا كير با كجرا ويا أنا جس حصل كلام سمعني 1998 وحان سمعني 97 وحان سمعني مظاهرة دي فرب بدل ها NCC برمان كان كجرا أنا قوم عارضي وبرسدها حفل ذا وين ومدحوينا أنتو يستعدي جري ويل كان عن ماركة أذيرك واي حول لغتانه أبيه با مارتي أن أنا ما إلا أنا كل شيء ويل كان كانوا سوقي وأورين شيء أنا إذا ما دان شخصي أنا حتى ما أنت أنا هذين هيو ما شرت أنا برجع سيتو مر كان مظاهرة دي ذي سميني كهر ما ندولة NCC وحلا ده عن سميني أس أسيال كي NCC وأنا جاها وحلا يري حبينا وحير هذا حارتا حارنا جود قد ورشة أنا كوجرنا ده كوجري سان ها قدومي هان أنا قاضن تون قفنا وان قاضن إذا كانت تمن كنا سوامك عابا تمن كنا سوامك عابا وفهم صح سيد من دورشة كوكل 1998 وارسلوا قولي سوق أنا كوسا وضاي سوق دارا كوسا وضاي ورتا سيد دولدي نظام كسرق عن تكوايا هدول مركا وكل ما تري كوا كدي قالها وان معلومة ما غيلهن لكن كسر تكبو إنه كيرا هذا أذى كان قاضو حكم كأنا هيا مانديت كأنا هيا قالن كأنا ما أنتك عن تكوايستا لكن من كوا قلها كاتوان كذا سو مقعاب مهيدهن توان كأنا جرام سو مقعاب هنا كوي توان كذا من كل مقعاب هنا بيك ترسنا تسيد إيه مركي قوسين فرماج ما ده كرتو وهاي فان سما وهاي إنس وهاي كان وهاي إن كان وأنا ما نك وهاي سيد وهاي كان وروح أدون كعادي أنا استاذ سو أرس كعادي كوي أحمد مدو كوي جانا نضع ها أو عادي كم حيات كل جوجي مش اللي يرى هذا كنسو دنيا وكعني كاتون تكنسو ولا كا كنسو لكن حر وحنن ويقف وياهي انا ترى هذا حر مديت نظام دولة باكرة اي ما سياسة كينيا يتصامل هذا الاسكومة جان قولي كارو سوك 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 ديمقراسية دي نظام كدولة دي وش قيسو انا نسلفها من الربع حكم بوقف عن تكوهيا
حرم ويها إنه أصلاً إنكوا حلو دي مرت تقول ديبتو. لكن وقتي وعد ماذا؟ مركو هذا أفرت سنة وينها؟ إكادي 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 وع مرت عنك جذمنا وح نبلها عنك جذمنا وح شرعي عنك جذمنا شرعي ملاية هاي مركي مذحوينا وحك وكان مذحوينا كلا الله دورتو كان حلك وريجين ملاية. ويلقى أدونك ما أركت مالك ومالجار أو لجوا ريجين هاي دت. مذحوينا سكت قال لي الباب كم كم هذه مذحوينا هذا هذا. برلمان كل واحد شرعي دجنتي، هذا برلمان حلقي سوار دمادي، ديسمبر سنة كورو دمادي، مالك استنوا حبي سو صاران، جو آمام مسيرية، مركز شرعي لما مسمين كران. أراكم صورة دهات، خير الله كسي، بدمي برلمان بنا، برلمان كان نجا كينيا، 2012، مندات كوحون نجا دمادي أو كقرن كونستيشن، سديدة، بيش سديدات. Tuesday the labaad buu naga dhamaaday doorasho goormay qabanay waqti uu lihiye ay ku dhacday an ku idii adiga bisha sideedad tii sagaalad sideedad oo markaa bilaabay hadbay doorashada dhicileed the second tuesday sideed baan sameeyay aan ku jirnaa baarlamaanka ku socday sagaal buu socday toban buu socday koob toban buu socday laba toban buu socday koob buu socday laba buu socday saddex diba aniga mushaarkayga u dambeeyay aan qaatay أو بس ده يا شقة هيسين شقة سعودي تمام كل سؤال ريساتي دور الشذا مركز دور الش قابك دور الشذا ديارين تي هذا سعودي يدك دور الشذا عدد كودي حل بعنا دي لولا نجري حتى محاسة على الشمالية هم كل سؤال دور الشذا وحال السمية هل معلم بال السمية أو حل بعنا دي مدحوينا كل اللي قسم كينيا أو 2013 أو 2013 ماتش حل بانكا برلمانك برلمانك لو كوريجينيا يلا دياري وقتي وباهي سنه هذا وين لا دياري هذا دياريه والسكو هيستا وحي وحا السكو هيستي وحا واي ور دورشه ان سمينا او برلمانك ان دورنا يمي قاب كان بدل قاب كان ديد كان ديد بقول يلا بقى قلاو حدنا انت هالسكوت سبتمبر حدنا بيدوا هالسكوت حدنا ديد شرعي لا تسحمي هنا جاريا ها ها أدي هذا الكيج أفسو مالي يا بع مهرت كام عد بان هدي كو أنا حكوج الناس كذي هوا معلم بان أنا نكون نقضون نظام كبرلمان كأنا كا أدي كا شيءه نظام كبرلمان كأنا جيس كفر كأنا بو حقيقي كأنا أنا قويري هدي له هلا مدن بالهري وهذا كرت سما وملك استور بان كونسلتنس اللي جيرته برلمان كمركي دور الشدي سوق قالوا أو نك كوجيري ماشي اللي جسوا دورنا إن كلا الله دورته أول ناريو يونك مشار كيس استاجي انت كالحقوق دي سنه ولي حقي سنه ولي اودي ولي مدحوينها مركي مدحوينها كلا الله داريو يحكمك وريج يا وري دارستا سي وريج حقوقك الا ما لا داريو حقوقك صاحيا حد دارنا ما سو فارق وحلا دها ما جرى ادونك انا يقبس مدايده فارق وحلا دها there is never a vacuum in the exercise of power اود ودن كان هذا ما انت مدحوينا ملها ما لديك راه برلمان ملها ما لديك راه كاين هذه لا ما انت برلمان ملها مدحوينا ملها معناها وحاويان بوليس تنين كانوا وين شغل ما هي كان ميليتري شغل ما هي نين شغل هاي ما جرت محار نين كستور نمبر الشرعي ماشي جوا وهذا قال سما ما الله سمين هل مالي بانسكو عني ماليا دوله قبلت يا جرا ودوله فيدرال اه هي دوله دي صومالي دوله دي كترسين هين مامولادا si maamuladii hoos loogu daadajiyo oo deegaankii ay xuquuqdoodu u helaan ayaa markii hore dawladda federaalka shaqadeedii ahayd waxay taagan yihiin in aan la wada shaqeynayn xilli doorashada waa la taagan yahay xil dhibaanada imaanaya xamar kamood imaanaya deegaanada ka imaanaya deegaanka iyo dawladdiina isla ma shaqeynayso seed doorashada ku soconay markay doorashada national elections ka horta baarlamaanka ma ku shaqeynay ka fiiri dastuurka Soomaalida haddan ku soo saaraya oo halkan aan ka soo saaray maxay ahayd baalki ورشادة وهاكو الشقرة بارلمانك أقل كالشعب كاكو الشقرة سنة كماها مريكنك بارلمان كيس أقل كهوسي أقل كفري بس الله بدأ أقل بده واحد بحاجة تهدى بيها العكو سابسن سنة كشقكو مالها العكو سابسن سنة كشقكو مالها وهذا كرسمة وحا شقكو لذا الله هاوس هاوس ريبريزنتيف بلانسي بوليزي وكو الشقرة هدي ما أنت مثلا مدحوينها يا مدحوينك وحيانك مريكن كأسكو مال كل إنتان أول الدمعين حكم كي لبدباديو فاكيو مجرو إنستنت اللي وحالو دارنها يا Speaker of the House of Representatives بلا دارنها يا هوشو يسعونيسا كينيدي مركي اللي الدلي
diyaaradi oo ku jiray oo meedkiisa lagu soo waday oo laga soo waday Dallas oo headquarterka capital kala soo waday yaa lagu dhaariyay maxay ahay Johnson Lyndon Johnson oo yaay maxay ahay Lyndon Johnson biswaa organisa oo ku dhaartay meeshii madaxweynaha ka noqday meeshii ma dhici karto vacuum saastu madaxweynaha u dhinto immediately waxa lagu ordayaa oo la ilaalinayaa oo la badbaadinayaa noloshiisa inuu shaqeeyo noloshiisa cad absolutely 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 you can never have a vacuum in a government marka dadkan hadda kale madaxweynaha hore kii xilkiisa ka dhamaaday meesha ay ka hadlayaan ma ogaade aniga inay aqli yar iska dhaadhicay ku jahalo oo weligood aan dimuqraasi arkin oo ay midna ay imaaraadka ka mid tahay yaa horta waxa sidoo ku soo qabay weligood dimuqraasi ma arkin imaaraadka inta soo diraan khabar horneyn waa ka xunahay midakorsiga laga sameeyay baalka adduunyada horta midakorsiga ma sameysan madaxweynaha baarlamaanka sameeyay baarlamaanka u kordhiyay asaga awood buu ku leeyahay baarlamaanka asagana u kordhiyay Soomaali waxa ka taagan in musharaxiinta meel ay taagan yihiin taliyaasha ciidamada qaarkood ay leeyihiin waa soo tagnay dowladdii meel ay joogto maamul goboleedyadii Jubbaland adiga oo shalay aad u ololeynaysad ka mid ahayd ay meel taagan tahay wixii in la isku keeno oo nidaamkii wax Soomaali ka dhexaysa ay noqoto sidee loo helaa nidaamka sharciga jiro oo hadda aan ku sheegayo aan ku qeyxayo baya la raacaya vacuum ma jiro madaxweynaha waa farmaajo baarlamaanka waa baarlamaanka aad garanaysaa aqalka sare waa aqalkiisa sare meeshiisa jooga iyo aqal hoose aqal sare wuxuu doonaa baahade shaqada way socotaa nin iska qaqayli meel askari ahaa oo yiraahdo aniga caanka yiraahdo ma soconayso aniga ku sheegayso waa khald nin asaga oo musharax ah oo wax raadinayo oo wax haysta aan jirin oo shalay mandate laga qaaday waa digta Soomaa meeshii saaka qayli ama waska qayli maanka anta Soomaa qayli anaga maanka ana waa qabsana Soomaa uur markaan doon maxaad badan inta bajugna oo khala wadanka halay kanu sameeyay caanka laakiin ka gudub ma la dhig kara xukunka ama dhig kara ka gudub sabar ka loo heli kara doorashadii ay say socone talada saalada ha loo abaa caalamkay waxa sayto iyo meelaha la dhaxwday iyo shacabka la isku laan rabi iyo fidnada laga ordayo hal la joojiyo hal dhaha war isku meel aan u soconno doorashada aan qabanay intee u qabsanaa taladii laga rabaa marka la isdhihi baa la taladii asaga waa diyaar halka meeshan ka gudub haye meeshan ka gahay kan ka tanaasul haye kan ka tanaasul war boqol tanaasul bu samay farmaajo qodi garso dadka la xisaabtami laha yaa la rabaa waxa ka dhaadhacsan tanaasul kasta duu samayo azab buu reebir gura asaga war xisbi aan ku samayo ma xisbi diyaar ma nimbali su samayo marka dhay haa qof yuud dali qof yuud diyaar ma nimbali okay dad baan aan samayno ay misaakar yara boqol iyo laba boqol iyo hal ay boqol iyo halkan ku tilaabo qaad keenay gudigiin idinka gudiga labaad gudaar isku keenay wa garsama maya hay gudi farsama hal isku geeyo baydhaba hal tago ala soo dhimay aan ku halgalna maya marka wax allaala wixii ay sameeyaan badana waxa u soo baxaysa inuu ku guuleysan asagi way fahamsama horta hadda doorashadanaydu dadkan ashqaasta ee oo qaranka Soomaaliyeed u lahaysto u noqday muddadaas ay to dheerka badan mar dambe lahaysay soo noqon shacabka Soomaaliyeed had doortaan doorashay cod qofiyad haye haabal isku haystaa maxay baa warlord nimay iyo farmaajo waa dictator iyo maxay ahayd kan waa warlord iyo kan waa ceenkan oo kale iyo maxaaba keenay ba meesha qofiyad hal laado labada sanar waa outer limit labada sanar ay xirantaa lama oga. Ani waxaan aaminsanahay sanad in lagu samayn karo gudaheeda. Dag dadka intii la qaado kulli labada register gareeyo, saddex bilood lagu register gareeyo, biometrics la sameeyo, constituencies kala kala hagaajiyo. Ma garanayo. Deegaanada qaarkood xataa ma xoreysna ma la tagi karaa? Codkooda isay ku dhiibanayaan. Waa la xoreyn doona. Ani horta kulli in la xoreeyo oo waddankan ciidamadan ay too meel kasta ka imaanayo tobarka soo qaateen intii la isku keeno Al-Shabaab meesha laga xoreeyo. Waa daruuri. Shaqadaas oo dhan laba sano, afar sano aan la qabo, laba sano ma la qabanaa? In wadankii la xoreeyo in afti la qaado in dadka laftirkooda xataa la wacyi geliyo u baahan doorashada xataa faa'iidada ay leedahay Soomaalidu adiga hadda iyo dadka madaxda oo dhanba dadkii caqligi lagu tilmaamay media people caqli badan baa lagu xisaabtamay aqoon badan baa lagu xisaabtamay garaad badan baa lagu xisaabtamay muddada horta la bilaabay in nidaamka la hagaajiyo ciidan la dhiso wax kasta la isku dubarido institutions ka dawladda la hagaajiyo qaranka sharaftiisa la soo celiyo wixii kulli horta afar sano gudaheed bay ku dhamaatay in la yiraahdo maxaa qabsamay noo qabsamay maxaa dhiman
ciidan ma la lama haysinin markii hore wadanka sugi karo ciidanki hadda maalinba maalinka ka dambeysa rajada Soomaali way soo noqonaysa maalinba maalinka ka dambeysa nimankii nabadiidka ahaa way sii fogaanayaan waxaan cadaatay in ciidan ajnabi intuu imaado wadankaas uu ku xoreynin amison in Soomaali la xoreyn marabaan in Al-Shabaab laga taqaluso marabaan dan baa ugu jirta amisteri baa ugu jira guryaha laga dhisanayo Bujumbura iyo Kampala iyo meel kasta oo dhanba marka inay tii iska gaaraan marabaan horta wanaag baa socday bal wanaagii horta qaran ahaan intii loo wada arko hal yiraahdo allay leh bal wanaagan aan anaga meel gaarsiino laakiin wanaagan cadow ku cunay mise ku carreeyay oo kale ay noqon anaga hadaan ahayn ninka la amaanay hal carreeyo marka horta wax badan baa soo qabsamay haddana ciidamadii waa la sugayay electration kun baa laga sugayay ma garta halkii oo ciidan ah Jibuuti maal dhowti ciidan baa tababar la soo xiray oo boliis oo ogtay soo ma wax kasto dhan baa la sugayaa ku horena way imaadeen Turkiga maalin kasta tababar buu xiraa horta hadday ma aragtay cududdii ay lagu dagaal gali lahaa oo dadkan lagaga adkaan lahaa hadda unbay diyaar tahay waa gartay soo ma marka hadda waxaa loo baahan yahay in la yiraahdo bal sida ugu degdegsiin badan Al-Shabaab Maxamed Furmaxaad iyo Cabdullaahi Farmaajo so one more one man one vote bidoonaysa laba bilood mise saddex bilood ha lagu soo afjaro Al-Shabaab waa garsoo ha lagu soo afjaro Al-Shabaab saddex bilood kalena ha qaadato inta dadka lagu diiwaan gelinayo saddex bilood kalena ha noqoto maxay inta registerki waxa soo kale lagu sameeyay inspection ki wax kasta la arkayo nin kasta oo la soo qoray iska dhex arkay registerki wixii waa sanad waa sanad iyo wax ka yar hal gala doorashadii waa diyaar waa garsoo doorashadii hore ha loo galo waxaa tiri beesha caalamka waa qaska Soomaali looma baahno maalin kasta ciidamada soo tababaraa adduunya soo tababarta ciidamada dhaqaalaha iyo mushaarka adduunya siisa dowladdii Soomaaliya maadaama dhibaato badan wadankay soo martay dowlad kasta waa la dhaqaalayaa adduunyada beesha caalamku dhaqaale iyo waqti ay gelisay taladina kama marna sidee marka iyadina u leedahay waxba ma ahan dhaqaalihiina waa la isticmaalayaa waan ku soo wadaa ninka hadda maal dhowta dhinto aniga aan aaminsanahay in la sumeeyey oo la dilay oo Magufuli ahaa yaa wuxuu yiri macdanta laga dhoofiyo Tanzania waa in dhoofitaankeeda iyo maamulkeeda iyo value addition ka value addition waxa weeyaan iyadoo carre ah iyo macdanta la keeno oo la dhoofin jiray hal la hagaajiyo oo furnace iyo hal la gubo oo laga soo saaro dahabki iyo platinumki iyo zinki iyo diamondki tanzanite hal la soo dhaasay wiiri lacag 20 milyan oo dollar dhan ay ugu deeqi jireen shirkadaha si to ka shaqeysto reer galbeed ee wadanka ugu deeqi jireen wuxuu yiri 14 bil intay anaga naga booban yaa ka badan waa gartay hadda dawladdu waxa beesha caalamka European Union oo dhan waxaan maqlay 12 milyan bay siinayaan oo dollar ee Soomaaliya siyan sanadkii dadka xamar kaliya hadii anshuurta la boobsanayo oo la xadahay oo la boobahay kali laga hagaajiyo laga xirxiro waxaan aaminsanahay in 400 milyan oo dollar ay ka soo bixi karto way garso maadanta Soomaalida ay leedahay oo la boobahay iyo carrada ay tolo dhoofsanayo oo buuraha sayto ma aragtay sanaag iyo sool iyo Puntland iyo kulli diyaaradaha ay imaaraadku keensanayaan oo ka qaadanayaan ka arursanayaan ayaa maalinkii ugu yartay intaas oo 400 milyan oo dollar laga dhacaya hadda oo hantidaadi marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay isku tashato u baahan tahay ma ogi hal yar wax yar oo ku dhima ee lagu sii baabinayo oo hadda ma dhimasho ma noolaashe laga gashan darro in laga gaashaanto adiga aad toos aad u abaarto caloosha aad xirabto calo adeegaada la soo baxdo hore aad u socotaa loo baxay waddan anaga hadda soo kumanuurin Kenya waddan soo kumanuurin waddankan inuu dumo oo dhaqaalihiisa uu sida Greece oo kale u noqdo oo dollarka uu dhowr boqol oo shilin u gaaro iyo harta uu ku socday 1999-kii sideetan iyo dhowr asagoo mar ahaa dollarka oo dawladda lacagta ay ka amaahato suuqa ee 178 government treasury bonds yielding maxay ahayd rate ay tahay 78% oo $10 hadii aad geyso aad $7 iyo bar sanadka lagu siinayo yaa horta dad u tashaday ay imaatay oo nin hadda aan magaciisa ku sheegayo yaa laga dhigay wasiirkii maaliyadda laga dhigay mudavadi lorenchri Soomaaliyana way soo burburtay
وحو يرى فرع هاي اهد فورين اكسشنج تريد كبيري قهر الدولار هذي لغو أركو طبعا سنة قدها لغو تورجري كينيا قف شخصي أبلو آدم أو العق فورين أو هاد كارنسي عندك كويس جري مجري لا ود ملهين شرع باجري وكسر عليه ماشي فوركس بيرو وفرفوري يري صومالي ذي وفرتي حوالين كما ملك ستور ملقى فري جناسي يبقى حوقيستي سند يبر مكان مريني دولار كسيديتن اللي حنتو كسو قاري أفرتن مركو مريو يا هذان الدولة دي إيه حاجة شوية ترى هذي هذان سيدنا كود دينه علبتها أنا السوق كان نجا يعني نقول يا قالي علبت وحصل صار كان نجا كينيا كصل صارنا وأنا السوق جينا نواندي يرواندي يا السودان يو تنزانيا ما السوق جينا ورشدها كينيا يا كسك يا كأوت رواني أي أنا قندو أنا واحد لجون كريم هذا دولار بلوجة ذا هي مركا ولا حد فوش كي جينا هذا الدولة حريرنا سمعت بحوك اللي جيه هرت وطن وطن كسته وشكا وحاويان صاحب بيلان نقن صوماليا وحالا وحي أبهاتنا ويسين حرير هورانا ووجري حرير هورانا وين الهاية حرير كي يكو كسي ويبا لصو عصبونيسين ميل الله ماشي دانتا قران كصوماليا يكو جرتو وآياتين كو يكو جرتو ولا قري مركات قليسو والله اسكا إلاليا أديقان إنانا يعني إنانا ما عرتي أنا قد لك عطوري مثلا تشينا وحان واي سونا دوي سوري لو ترى نسكا هاي وهذه قرت الزوما يا سونا دوي سنت سونا دوي سكرتو اسكن يا لالي ودمي اي قال انه رب حي بد بيقريين ما قالوا حمي قريين دين فرب بدن بيقريين دين تودا ما هي هذ ربدا لا صار وي كوي انت كوي والبنك كوا سو دمبو حالو في سويان بدي بي حالو فين وان قري لو ترى الاسكا هاي tan waan ka ogolahay kalmadan baan ka ogolahay kalmadan baan ka ogolahay kalmadan tan ka ma ogol kama yiri nin kuma diiday waa lagu ixtiraamay ixtiraam baa lagu hayaa laakiin lagu ma laha adiga way hooskana waa soo dhaweysan way maxay maxay ahayd jiinaad soo dhaweysan turkiga soo dhaweysan ma garta halkay wixii gacan ka helayso ingiriiskana haduu ogol yahay inuu kula xisaabtamo oo waan kuleeyahay ayan ahayn laakiin aan wada noolaan ay tahay waa la soo dhaweysanay هدول لكن سكر دعني وذا نالان أيته الباب كبح كذا ثلاث غبص تنمو كامي يلين وعن مريكان كامي يلين لما هاي ودن مريكان كو قلي أو حوق أو قلي أو ما أنت نولل في عنها يست إيش شيء هل ودن إيه أو مريكان كو قلي بحد قال كدون كله بعد كده بيسي جابان يا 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 ما كان لها هاي جرملكا يا لها مارشال بلان كي بيكسوا كبعدين ها لما ده سيتي كسوا كبعدين لكن فيتنام بتيجي iyadoo baabasan buu ka tagay oo deerad intuu ka fuulay maraakiib buu ka fuulay ka carray Iraq buu galay waxaanu intuu ku sameeyay buu baabiyay Afghanistan buu galay buu baabiyay maanta iyada oo waxba aan kala haysin oo masakiin buu ka tagaya Syria buu mar dhaw galay buu baabiyay okay markii dambe uu Donald Trump uu leeyahay anuu shidaal ma u baahnaa maxaddan iga dhigay wayahay aan u soo noqono Soomaalida marka inta hadda aan ku sheegi waa dad gibil cad madaw baatay adiga racism baa jira waa ilaa ku jecel yahay baa mare amerika ma ku jecel adduunka dana ka wada dhaxaysay isku jecel yahay lagu wada nool yahay dad oo weyn haddii aad ka dhaxweyso tiis oo asaga aad ma arti oo kaaga danaysan aad ka dhaxarto waa inaad iska riixda dawladda soomaaliya iyo hadda doorashada dhici lahayd markasta waxaa la yiraahdaa caqabadaha ugu badan maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa hortaagan maxay tahay sababta waad maamulada Jubaland iyo Puntland horta waa labada maamul oo wax Ilaahay untay oo horumar ka socdaana jir labada maamul oo la haystay weeyaan oo kuwana anaga farta ugu yaraa arso Kenyan mihi anuma Soomaali baan dhis ana qaran ana mihi Kenyan aniga yahay bari wadan kayga Kenya kana farta ugu yarnaa oo danaha naga ka gaarna kana waxa farta ugu yaraan Imaaraadku danahooda ka gaaran iyo Saudiga iyo kala soo dirseen labadaban waxa kor laga haysta waxa weeyaan reer galbeed baa ku ana ka dambeeyaa ku ayege reer galbeed ka dambeeyaa waxa soo marka wadada kala shaqeynaa iyagana wax yar bay ku leeyihin way marka doorashada la keenay Soomaaliya madaxweynayaal shalay madaxweynayaal hadda adiga aan ku sheegay dhayso ismaay ma tagtay mar tagta ma dhaw haa ilaahay inta ka socda maray أنا متين لكن ورك سان كوهيو لما مال مانتك قل مدوك هوبيو يمحي هيد وسمر هيب
يوم هي هي هير شبال يكون فرق البيت هرو مركز كسر يا حمر هرو مركز كسر كم السعودة هي هاد بنتلانا كم السعودة ماشي الأورنجري بنتلان ما هي جبلانا كم السعودة كم يفعل يسند ولدي مدي كم يفعل يسند مسؤول مسؤول هل مسؤول إيه هل مسؤول إيه هل مسؤول إيه أو أي دسين جبلان ما ملك جبلان دسين أو ما أنت عرور امتحان سمايان إيه كسر امتحان بل توصل هذه حلقة توصل لبي توصل كده ماشي جوان كوي توصل ماشي جاسو 2011 بل ما بيجري بكورن وين بيجري هل تقولي أو سكولة هنيتو أفر تنجلاس ويكون بعد تمام كنا دولار أو ما ملك سمي توس مشرت حمر تكاد أنا كل شيء أنت أفير صدا قري أو دبق أو شقك صعطة أركي أنت أفير أفرت المسا كنت ما أركي واحد ترى هذا قاعد كوريري أنت أفير سيسر أنت أفير سيسر لبيت شعب كاوحية هايستان نبان دوي هايستان نظام كينا وي وكالمي ولا شقي سنة ولا قرصوا دولتنا وي شقي نايسا دولتنا وش غير نايستا أو ما هو لي هو لب بدن بيوضع كوا كله حتى واحد دولت أقدر الهد وهير قل الهد يجي الله سامري أنت بدن أو حن مغلي أيكو قصبان ده الله سامري أنا دين حقوق بتاعي حقوق بيني وكيف هذا كيف هذا لفت قرين فيه هذا ما أنت دكوين بودي دكذور ساي وقنا سوا ها مشروع بكوجرا مسارع وحر ما ما دام أي اي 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 مركي معايا هاد معايا دول ما كفاي سنه هادي البراوي الله يشغلها والله يشغلها مال انفسترز مالكين واحد صار مال سمعناه ماشي اللي هذا معايا هوبيو رجع رجع والله دقيقه دقيقه هوبيو سما ها لكن كل انا وحن انكو هياون اتيتيود كا هرمرك هو بيرسبشن perception waxa ka dhacay ee Puntland soo leesanaag bay sheegtaan oo dhahan anaga ka naga mid tahay waad garsoma ilaa wixii 4.5 ba ya wax kasta isku arubsanayay ee isku beeli hin oo isku helbay walaad ka socota ma garta halkii horumar ma jiro shacabka isku tashay hadda walaa saano jaamacad iyo waxa laga dhisay khair Allah siiye way dadaalayaan aad bay u dadaalayaan لكن دولد لو حلو بهن يعي إن أي هول قل سميسو أو هور مر سميسو دولد نحنا دلال بدن بيك هاي سمير حصلهم مر كانوا وحن كلها هاي هاد هاد دتك هاد الدنيا دتك هاد الدنيا إن أي حمر أي كل عظم هي هتغب قبل الدجال أو حبل السكري ده وانا قافرض بدن اجره ان معدها الهي اسي اي امدنيتو قرنمود سو جيستي امدن قبيلك كبخدي يا لا ربا ان قرنكا لو بيرو واد غرسما ان قرنكا هي لو بيرا لا دوني من ييليان انا رنت كو شي سومالي وي كيل بخدي مدايده حداد ما انت تقت هدي ما انت انا قري يا اسكر ان لو هينن ددك جبلان جوغان كل انت بنا كو سو بخان بي دولده دحاي تاغير لهي واي بونتلاند واز سيم ثينج هاي ان doorashada marka ay tahay murashaxiin badan aan doorashadii rajo ka qabto tartan ku jiraan oo rabaan inay iyagana kursiga dhinacooda ka helaan shalay madaxweynayaal bay qaar kood soo ahaayeen ra'iisul wasaare soo ahaayeen kuwa siyaasiyiin ah iyaga laftirkooda markii doorasho la dhaho xuquuqdooda sida u arta shalay adimaada mucaaradad ahayd xaq bay u leeyeen xaq weyn bay u leeyeen لبا حق بويلي ملحوينه هو رهدي هذا هت وهذا هلك هذا هذا كور هذا هلك سوق بتي إن البنشن الله راي ودولدة برمان كمشي جوجو أو ماريو وبنشن أو بالكسر هذا هذا يساعدك وما أرتي كسر رئيس البنشن هذا كلا أرتي ماشي بيكون جرته والو احترام والو شرف وانا سوقتي ودن كايو حلك سوقتي حلك تحقلنيسا شخص ما في ريست كو يسور جدا ولد جدا معه منصب كاس دوله لماذا منصب كاس دوله لماذا ايغانا waxaa loo baahan yahay inay culays muujiyaan oo hada wax kasta kaga dhicin oo dad fidna ka talee noqonin oo siyaasada maalin kasta dad dhax urdahay ee noqonin oo markii la yiraahdo ninka madaxweynuhu aha bariga hore maanta hada anaga madaxweynaha anaga hore Kibaki
wax badan oo wadanka ka dhacay asiga raali ka yahay bay jirtaa midna deema farad badan la qaaday xal kama ah laakiin inta soo istaagay meel u dhaha way khaldan yihiin ma gada shay imaadeen deema wadanka lagu baabinaya ma waxa soo inuu intu imaado yiraahdo reerkeygi beeshayda aniga kubkii aan isku imaaday kaale gabi baa laga tuurayay kaale ciinka ma waa gartay Soomaalidu waxa loo baahan yahay in ay ka gaashaantaan wixii mansabka u keenaya ceeb dawladda marka ay jirtana inay ixtiraamkooda u buuxiso mas'uuliyadoodu ku ixtiraam ayse mas'uuliyadu soo qabteen ku ixtiraamaan jubaland aan u soo laabano waxaad ku adeysay inay dawladnimadu caqabad ku tahay jubaland markii ay aasaasmayse dadkii boodliga uu ahaa ka shaqeynayay kamid tahay oo uu ololeynayay inay jubaland maamul noqoto oo axmed madobe markaas taageersanaa haddana axmed madobe aad uga soo horjeedaa shalay maxaa ku muuqday maanta maxaa kaaga baxay anigu horta aan ku sheegay laba shayba inaan maanta inta ka cadeeyaan rabaa anigu horta ciidanka Kenya inuu galo qaranka Soomaalida Jubaland u galo waan ka soo horjeeday laakiin dhaqan baa iska jira adduunka dhan buu ciidankaadi meel haduuba ku jiraba inaad ma aragtay aad tiraahdo in la garab istaago ya meesha jirta haa bismillaah waana haa waxaan iri waan galnay best idea ma aheyn laakiin Soomaalina galin entry strategy exit strategy aan yelanna nimanka Al-Shabaab sida ugu degdeg si badan wadanka aan ka tirno tababar iyo cutubyo tababar sameeyaan aan u dhaafno Soomaalida iyaga marka ha difaacaan dalkooda WikiLeaks ba soo sidaysi WikiLeaks ya soo sidaysi oo leeyihiin Faarax Macalin afkaarta ay madaxda hawiye qabaan waxa dalkii haddan ku sheegay maanta WikiLeaks adiga fiiri madaxda hawiye qabaan ayuu asagana qaba oo uu ka soo wajiyay wadankiisa caqabad ku yahay oo wasiirka arrimaha dibadda oo bariga jiri oo isku qabsanay baarlamaanka isku lahayn saxuun isku lahayn oo marka dambe aan ka fiijin doono shaqada hawshii saan u wadnaa ka fiijin doono xilka saari doono uu leeyahay ninkan nimankaas la shaqeysta laakiin fikradda ah federalism waan taageera aniga maantana waan taageeri berina waan taageeri markasta waan taageeri laakiin federalism ka aniga marka aan taageerahay waxa waay awooda maamulka iyo horumarka loo tashanayo oo gobol kasta u leeyahay in loo dhaweeyo dadka adeega bulshada in dadka loo dhaweeyo in hoos loo daadiyo shacabka ay gaarto farxo ma tiri adiga xilliga xasan sheekh dhoobley iyo kulbiyo iyo deegaanadaas lagama xukumaayo xamar maya waxaan iri markuu qof doonayo siir anaa ku sheegay deegaan maya kulbiyo baan ku soo qaatay markuu qof doonayo inuu kulbiyo bal adiga weydisay inay ku soo diraan BBC iyo waxay ahaayeen iyo Voice of America midkood bay ahayn ka qaada original baalka tabki waxaan iri markuu doonayo qof dabaq inuu ka dhisto kulbiyo inuu xamar u kaca oo xamar laga xukuma maaha waa in Mr. Kulbiyo dhexda laga xukuma haddii kale magaalada ugu dhow oo kale oo weyn oo markaas ay toogayda in laga xukumo adeegaha bulshada in shacabka loo soo dhaweeyo ha horta nin waxa weeyaan ninka faasiq ahaa to mu'min uu noqon kara nin hadda ma aragtay zani uu noqon kara mu'min dilaw uu noqon kara mu'min magar sama tuug uu noqon kara mu'min beenaal laakiin ma noqon kara mu'min marnaba beenaale jannadana waa ka xaraan haa laakiin kelmada jirta aad tiri nimanka xamar joogo ma rabaan nidaam iyo dawladnimo boob ay rabaan ara ku soo wadaa ara ku sheegi markaan wareystay oo wareystoon iri war maxaa dhacay axmed oo dadkiina inay toog hadda nimanka Ismaaciil jooga aad qaranka xulo qaban la adihin waxay ugu dhaheen nimanka xamar joogo niman dawladnimo dooni ma ahe waxay doonayaan dhaqbeesa doon waay lacag doon waay waxaan kugu daliil inay lacag doon yihiin dakadii airport ee leeyahay gacantaana loo geliyo arintaas aad idinka hadlaysaa ani saasaan u hadlay saasay leeyihiin baan iri saasay leeyihiin tii waa laga gooyay nimanka xamar joogo nimanka xamar joogo oo hal lacag doon waxa ku bedelay lacag ay doonayeen qar waa laga gooyay tii baa la soo saaray hadal kadib macnaha laga gooyay macnaha kala sameeynaa macnaha kala sameeynaa laakiin kir iyo uf baan ku leeyahay bam bam ku leeyahay aniga nin been sheegay asaga been sheegay waayahay runtii baan ku sheegay waayahay faarax waa ninkii yaani mansabkii ugu sareeyay ayaad Kenya ka qabatay oo xil ah la qabto
gudoomiyaha ku xigeenka gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka dalka Kenya noqotay Soomaaliya u horeysay awooda baarlamaanka Kenya gudoomiyaha ma aha gudoomiyaha ku xigeenka ayaa awooda iskale oo gudiyalka iyo waxa kullu xukuma Soomaalina waad bilowad u ahayd Islaamna koowaad u ahayd een nin Kenyan ah tahay halkan maanta aan gurigaaga ku qaadin waa gurigaaga oo Nairobi ku yaal waad degan tahay een maqaamkaas markaad ka gaartay maalin kastana arrimaha Soomaaliya ku dhex jirtaa dawladda Soomaaliya ka hadlaysa waxa la sheegay dawladda laftirkeed inaba la taliyo u tahay oo mushaarid oo ka shaqeyso laakiin la taliya tahay aan dhameysto dawladdina la taliya u tahay Soomaaliya sidee kuugu suura gashay een adoo ilaa heerkaas gaari oo wadan dhan oo kugu tashanayaan inaad laba dawladood ka dhex shaqeynayso oo kana uu la taliyo u tahay kana aad xil u soo qabatay say dawladdan horta kugu aamintay taas day kaaga faa'iideystay xitaa aqoontaada Mareykanka siyaasiin Mareykanka ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaankaasi iyo Sheikh Sharif iyo waxyaabaha qabay qabtaan soo dhaweeyaan soo sama haye kuwan bay ka soo horjeedaan beesha caalamka Soomaalida isheeg isma toona maal Soomaali baa ku jira maal Soomaali baa ku jira maxuu ka xaq ku yeeshay oo Soomaali uga hadlo Faarax Macallin oo inta jooga oo Soomaali ah oo dhigiisa Soomaali u yahay soo uga hadlin ma tan say kugu aaminta dawladda ana dawladda inay tubto waxaan iska hor imaan wax cad oo banaanka aan la taaganahay ana waxaan iska hor imaan wax qarsoodi iyo aan kaani ana in qarsin qabnin dhunta miyi hadda aniga madaxweynaha waan arkaa afar iyo toban bari mar dhan lagama joogaad markii suuqa dambeysay oo saaragna hadda waan arkaa waa gartay suuqa ku sheegay sida adiga aan kuula hadlay on leh Soomaaliya danaheed ida iska lay binaanka kamara dawa idin dhaxaysaa anoo inoo dhaxaysaa anaga iyaga iyo Soomaaliga Soomaa ha badis anaga maanu gaana xakamad in lagaa badanka wax aan ka war aan ka war suuqa xakamad in laga heshiyo anaga ayaa khaladnay Hassan Sheikh Mahmoud lix tira tira lix yuufta soo diray wali aan ka wada hadalna badi aan ka wada hadalna badi waa la quursaday waa la yasay ragna lama yeeso dumar lama yeeso qaran lama yeeso markaas uu geeyay arrinta dacwada maxaad ka aamsantaa fikrar ahaan madam Soomaali ma tahay kiyana tahay waxaan ka aamsanahay maxkamaddu waxay dhameysay inay tahay wax xaq ah waa gartay maxkamadda yaa mees weey taalla ana horta waxaan ahay gariiqaan maray maxkamaday taalla wixii maxkamadda oo lo maxkamadda hadhamayso ha go'aamiso hadii anaga aan leenahayna hanoo goyso hadday Soomaali leedahayna adaati Kenyan baad soo hadday Soomaali leedahayna Soomaali loo goyo wada garso marka ka danba hadii aan waseen wada noolaana laga wada hadlay ha laga wada hadlo laakiin gacal marojis hadda diyaal weydo oo inaad ilaahay shicanka gacantaan ku wareejinay intaan ka kaalmayni kuwa kale imaaraadka inta keenay ma la dhihi karaa Faarax Macallin waa nin labada meelba ka shaqeysanayo dawladdan waa dawladdiisi oo laga yaabo in dawladda raftigeeda shaqo u hayo markuu Soomaali tagaayo ta Soomaaliyana waa nin shaqeysan oo asaga ka shaqeeyo ilmiska shaqeeyo horta wixii horta cunuga aniga aan dhalay hadda ka shaqeeyo bari hore ilaa afar baa ka shaqeyn jirtay laakiin mid qora oo dawladda Soomaaliya hadda ogtahay ma jirin nin hay'ad u shaqeeya ma farmaajo shaqsi ha u shaqeeyna hal gabar baa u shaqeysa hashi gabadha hadda ka tagtay dawladda ha hal gabar aniga hadda u shaqeynaysa markay tagayso xagga shaqada bilaabaysa mushaarka inay Yurub ka qaadanaysa muskad bay xagga ay u shaqeynaysa magar halkii way iska jeceshay wanaagga Soomaalida jeceshay si aabood u jecel yahay magar sama aniga kama shaqeysta Soomaaliya bay mushteri kumali mushaarka ma qaati wa ilaahay un toonas kugu imaana male aniga markaan hoteelka tagay hoteelkii iska bixiya isana ku sheeg haday iga dhamaatay lacagta arurteeda meesha jooga maana isoo dir masinta laga soo dira ma tiid la taliyay dawladda la shaqeeyay waxaan aniga Soomaali oo la taliyaa wa gartay Soomaali oo dhanba inta nin la taliyay oo mishaar qaato oo u soo xaadiray shaqo ma ihi laakiin tala waa siya firiya tala firiya telefoonka aan qaataan oo u sheegaa undhaa waxa ay waxa siitu iska ilaaliya wanaagsana raadi maalin kastana waa la taliyaa cadaan baa la taliya dhegeysa anaa kuu sheegay nin carab oo masri ee amaan loo tala talinayay soomaaliye waalidiinta shaday lahaa muxuu ahaa ninka lacag miyuu ku qaataa mayde maba tegin ba weligii soomaali laakiin social media kan buu ka soo diray wuu yiri waa loo tashaday waa loo tashaday waa loo tashaday soomaali waana iska ogaataa farxow markii adiga intii lagu tashada lagu burburiyo meeshaad imaan ma gara hadda u soo carri
كينيا كوسو عريس تولدي انا هويدي اي دغني دد كوسو عريس او دداب ليراد يا دجي سومالي قوتي دداب دغن كسوري فارح معلم بدجي انا كو شي ريس مر كان دجينا هنا وحان ديدنا وحان اصلها لو بلو صدح بلود كديب وي هيشين دونا ودنك ديب او نكون دونا وحان ديدنا قبلها سيتو يا بلعانتا يا عرورتا يا ماتدا سيتو قحايو ان لا دحكينا دد ان هلبهود اهن او لغا فايديست وقالكي او مدير غدهت صدح بقول كنا مخي هدا لبا ديغ له او ميل لغا هاغا لا غرينين ايدا كاي مادان ميشيدت واي هي او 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 لغا فرق قبصدو قرنكي سو دمي ددكيسي فولنربلز كيسي قبلي هي سي او دياشي سي وخي بهد كوانا ايدا لا دشينه كوان ريتو وخي قبان لا قبايت ان حقينا كودا دوفين ايتوبيا اادد ولي دي جيرتي ان ان اد اوغ سو هرجيدا دهيد دولدان هدا اد صاحيب كلا تهي سوماليانا او تاغيرسنتهينا Ethiopia aad isugu xiran yihiin Ethiopia di Shalem ha tan maanta ay kaga duwan tahay kaga duwan tahay Ethiopia dadkii Soomaalida baabi in kaarta ku dhacay Soomaalina baabi oo hilbaha Soomaalida dubti waa kuwan hadda lagu duban hayo buuraha Tigray lagu duban hayo wayan nabsiga Soomaalida baa qabtay waxa weyn faa'iisa nabsiga Soomaalida qabtay aan ku sheegay nin maanta Soomaali ka jecel abina ma jiro ninka saa kulahayna waa ninkii meelas intuu ugu tagay ad sababo ku caayay ما هنيروبي كعيمة شر أنتي أنت عن كوكب صدي دول كدي جاي أو محيي مقارك كسيبي بري أنا ننسى مالي مركز هذا أسكت الله فحكي وفتي سمالي كيم هذه يقع سلانتي قال عرني بعدين اللي واقف هيك يا بي كان صحمر جو يا عبسني من هوينا حمر جو عبسني وما لسك عبسني وين ندي من هاي وين ندي من هاي وين ندي من هاي قول هاي أنا سبيش كان كبي هي IPU inter parliamentary union kulu sameeyay arsabo waa mid taariikhda gar waa gar sama waxaan ula diriray hore iga ma dhicin waxaan gooni ugu sameeyin laakiin Soomaali buu dubtay ma fahmso maanta walaalka baa haya abi walaal Soomaaliyeed oo هذا دل ماذا فريسة لا ماذا شيء كيسن حق السنة وكل غبت روا حال قلت الماما إنك عادي ويجي سنة جعل حبيب كيس أنا كعربي أنا كويدي وصومالي كا وصومالي تقرأ محل الله بابي أنا يا بهذا كبر كود ليه ما هاد الكل تقرأ الله حسوقة يا هذا فري فيه أيوة بروفيسور بان هاي ما جامعة بان معلم كاي كم بان هاي مريكا بان جو أنت جو قبله وهذا شيء مركل بابي أنا حمر اللي أفرتك أكون أقف اللي قدري سمالي لو بابي اقول لي بقى انا سمالي بل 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 انا كلا قاده ما جعلي باش ادي قاعد كدلتي هاين ددكي شرفته الصومالي الى الايمانك ايده او غيريد اوو بدنا او واخ كسته سمي الا اي تانكي ودي كو جيران ميل كبحان اي وين عرين هلكان كلا هذا ان رغد دغاله مقاومه كو جيري بريده الا ان حارس بركودنا وين انت بركودنا بينولي ما كنت بنقولي. ما كان يتوبي دي هرمة. ما هي دي هرمة. هل كان كل أنا كلها اللي أنا قال لي يري مراكن ما تيجي. Travel restrictions. أنا هو سبيكر يا travel restrictions اللي صار. هذا حريرك كينيا يسومالي ما هجاك سنة. لا. كينيا إذا ما كسرنا أو أمس أو كتر سنة وجوه. الله سو صار عندنا هنيك. سو صار. سيلو هجاك جكر حريرك لو هذا. xirka labada dar way way hagaagi dambe way hagaagi way way socotaa labay talaabsatay Soomaali way talaabsatay hada Soomaad dhihin ciidanka ami Soomaa inuu amar ka qaata ee dawladda Soomaaliya saada saarmadi saarmadi ha hoos loo ay ku soo wareegan ha way socon draw down bala seminar kadam kaso saaral dhii yar yar xirirka ee suugaan ku sheegay way kaso saaray idamadi maxay ahayd lagu soo toobay Eritrea meel kasto dhanba sabab daba ordi gamtay u istaagayeen arkay dantaay soo firay ku dhigi doonaan say ola dagaalamay karaan anaga ola ma dagaalamay karaan anaba ku sheegay runtaad ciidan ola dagaal wala Ethiopia ma ola dagaalamay karin wala cid kale ola dagaalamay karin wala Uganda ma ola dagaalamay karin wala Kenya ma ola dagaalamay karin tababarka ay soo qaateen ay buuraha Eritrea ku soo qaateen wiilasha marka la keeno arkay dantaay ku dhigi doonaan waxa inta ka wanaagsan wiilasha anaga daldalna hata ku asiitu alshaabte in loo yero liyada kale wala leeshi oo liyada kale hubkana dhiga dagan ciirsa loo sameeyo
dinta si fiican loo baro ilaa diinta khalad baa laga fahamsiiyey markaa halkay marka umadooda ka mid ah noqdo haddii wiilashaana wiilashi la laayay hilbahaygii oo la laayay aniga qarankayga ma ahe hilbahaygii oo la laayay ma kuma farxay marka laakiin haddii la kari waayo qasab bay ku noqonaysaa in la iska eriyo markay taa dhacdo oo waddankii uu horay u socdo ma garta halkii hadda maalin kasta tilaabaa la qaadaya maalin kasta hadda cuntada imaata soomaaliya ay waxa imaata soomaaliya oo dhanba wax la biimeeyey maaha waa wax dhacsun dhacday kan dhacday daawo dhacday cunto dhacday waxaasaa la keena hadda waxaa la hagaajiyey somali bureau of standards ba hadda la hagaajiyey inaad ku sheegayso somali bureau of standards waa la hagaajiyey arki doonta hadda dhow wax kasta oo dhanba sida kenya bureau of standards baa loo firin doonaa waxay u geli doonaan halkaasaa laga celin doonaa qarankii baa ka ahayaa in yarba u baahan yahay ibn kasta geeskiisa qabto aniga oo qaranka ka tirsan baa weliba geeskiisa la qabanaya marka ay tallaabo qaado oo cirka gaar soomaali waa dadkan garanayna wax ka durduro badan ma jirte waxay noqon doonaan dadka ugu qiimo badan ugu taajirsan ugu awood badan geeska afrika faraxo hadda waxaad tahay adiga qof soomaali ah kasakowna qarankan aad ka tirsan tahay dowladda kenyata waa nin kenyaan eh qof kenyaan aad tahay qabiilkaa soomaali ka tahay laakiin nin kenyaan aad tahay dhexdhexaad ma ka noqon kartaa marka siyaasadda soomaaliya iyo kenya dulmi ninkaa soomaalida dulm wada dulm baa wadaan baan dhihi hadday kenya dulm wadana dulm baa wadaan baan dhihi hadda waxaan hayo waa intaa iyada dhegeysanaa ku sheegi kuwa waxay odhanayaan shanti soomaali hala mideeyo faara macalin wuu midan raa ma midayn rabi ma midayn rabi idinkana meeshiina jooga ma garta halkii annagana tan baan qabsanaynaa oo waxa annaga oo dhanba cadka annaga iyo xaqa annaga oo dhanba ilaa madaxweyne ka gaaro inta inoo taalla wanaag bay inoo taalla adna markaad heshiin weyso oo inkaar ay kugu dhacdo ilahay mar dambe inkaar kuguma ride waan walaal baan ku ahay oo hilbahaadi kusoo dhaweynayo oo maatidaada badbaadinaya baan lakiin soomaali weyn iyo shan iyo wax la xoreynaya ma jiraan soomaali weyn iyo shan anigu ee hadda fikradda hadda maanta aan ka qabo way imaan doontaa xoreenna kuma imaan doonto integration sida european union oo kale ku imaan doontaa wadamahan oo dhan baa isu tegi doonaa la midoobi doonaa waad garta soo ma maxay ahayd bahardaar baabuurka ka soo bax yaa wuxuu breaka ku qaban doonaa markay baabuurka baxaan waxa ku qaban doonaa soomaalida ethiopia baan kuu sheegi dhegeyso soomaalida ethiopia yaan kuu sheegi maanta waxaan leenahay fursad iyanan weligii idan soo marin baad haysataan soomaaliyey killerka shanaaday gobolka soomaalida ahayday war fursada ka faa'iidaysta faarax macalin waxaa la yidhaahdaa waa siyaasi arrinta soomaalina si fiican uga hadlaa ee soomaalinimadana way ku weyn tahay dowladdan aada u dhale u taageeraa ani tan sababteeda lima dhihin wadan falaan ma tegi kartid sheekh shariif turaye anoo kula hadlay asagoo duurka ku jiro markii lasoo dhiibay asaga anu soo dhiibaan diyaaro maan ahayn markuu soo dhiibay oo kaleelashoo lagu tuuray jeelkii oo tuugtii iyo sakhraankii wax kastao dhanba lagula tuuray ninkii dagaalamay anigu waa ilaahay baa ka soo saaray lakiin faarax macalin baa ka soo saaray kalaytana ma qabo hal maalin ciil kuma seexana aniga waad garsooma mareykanka oo shabdhamanayo xamar ku shabdhamanayo yaan halkan ka garaacaya waa kii marka dambena la fiji baarlamaanka kenya ay ku dhahen ma waalatay nimanka meel iska celin karaa caanka anaa ku tusi doonaa soomaaliya fiijisaan ku yiri waa la fiji admiral how warqad buu iisoo qoray dheer uu leeyahay faaraxow waa qeyb yaroo ka mid caanka mayaan ku yiri nin kastoo soomaali maanta waa cidiid baan ku yiri every somali today is cidiid it doesn't matter kuway shalay beelbeel isku laynayeen soo adi ma raadsanaysid oo dead or life maad ahin they're going to fight for him if I had a chance I'll fight for him also myself halkan aan ka yiri aniga safiirka mareykanka waa kastoo baarlamaankan ku jiray intaan ku soo dhaweyna si sharaf la soo dhaweyna cidiid nin soomaali ah oo mareykan intuu jilbaha u dhigtay ka fiijiyay waddanka waxyaaba kaloo badan oo khalad inuu sameeyey baan arkaa laakiin taasaa i deeqda aniga waad gartay soo ma marka horta haddii soomaali la kala babixiyo marka maya maxaad kala bixin wixii oo dhan baa afartu xabe maxaad kala bixin wixii oo dhan baa isku deeqdaa si kastaba luqad bay isku deeqaan sharaf bay isku deeqaan dhaqan bay isku deeqaan caadi isku deeqaan diin bay isku deeqaan aad ba u mahadsan tahay
inta ayaan ugu dhahan ku soo gabagabeynayna wareysiga toddobaadka waxaana marti igu ahaa gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya siyaasiga Faarax Macalin Dawaara aad u maasantahay Faarax